isla wararka gobolka mudug annaga uu ku guda jirnana waxaa la sheegayaa in degmada xarar dheer ee gobolka mudug ay ka baxday kooxda al-shabaab sababo la xiriira duqeymaha dhanka cirka ah oo ay walaac xoogan ka muujiyeen. Waxaan iminka cidlaah ayaa la sheegayaa saldhigga iyo xarunta degmada oo fariisan u ahaa al-shabaab. Al-shabaab ayaa muddo ku dhow 10 sano maamulayay degmada xarar dheere ee gobolka mudug. Isla wararka al-shabaab ku saabsan ayaanu ku guda jirnaaye howlgal qorshaysan oo ciidamada amniga Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayaa iyana waxaa la sheegayaa in lagu qabtay ninkii ka dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday hotel saxafi ee magaalada Muqdisho. Sidaa waxaa sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirtoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo bartada Twitterka soo dhigtay kadib howlgal qorshaysan oo ay sheegtay inay ku soo qabteen ninkaas oo ku dhuumaalaysanayay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana NISA ay xustay in ay eedaysanahaasi la horgeyn doono cadaaladda si loo marsiiyo ciqaab sharci ah.